Todobaadkan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay 4 wiil oo dhalinyaro ah waxay dadka iyo hay'adaha amniga xubna kamid ay ku sheegeen dadkaasi la dilay inay ahaayeen dhalinyaro saraakiil ah oo ka tirsanaa ciidanka dhar cad ah ee ka shaqeeya ammaanka magaalada Muqdisho dadka goobjooga oo ahaa dilka marxumiintaas waxay sheegeen inay dayacnaayeen oo markii la dilay ay ciyaarayeen daadhu isla markaana aysan ahayn dad feejigan sidoo kale waxay sheegeen inay ahaayeen dad aagaas lagu barto oo muddo ku noola si guud kaliya ku amaa waxaa la sheegaya inay jiraan dhalinyaro badan oo hubeysan oo ku shaqo leh amniga magaalada Muqdisho dharcada kuwaas oo aan ka muuqan feejignaan badan isla markaana dayac xoog la wajahaya haddaba maxaa looga baahan yahay dhalinyarada noocan ah sidee looga fogaan karaa qatarada ay geystaan iyo kuwa loo geysto Cabdisalaam Guuleed oo ah talyo ku xigeenkii hore ee Adana Basugada iyo sirdoonka qaranka ayaa arintaasi ka wareystay. Horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leeyahay askartii ama saraakiishii lagu laayay Xamar Weyne, Xamar Jajab waxay ahayd maalintii Isniintii aan maleynaya Isniintii la soo dhaafay laba beri baa laga joogaa dowladda Soomaaliyana u maleynaya inay waxba ka tiri ma aragan u meelay ku hadashay markaan helay xogtii ilaa shalay aan barbaaray waxay soo baxday qaabkii loo dilay iyo dadka la dilay noocay ahaayeen iyo meesha lagu dilay oo 600 oo tilaabo ku jirta geedka koowaad ama birta koowaad laga galay madaxtooyada Soomaaliya xogta aan hayo waxay sheegaysaa oo ay xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah eedaha abdiga afartan askariin bartaal meel lagu qoray lagu amray inay goobtaas ka dhaqaaqay ay joogaan oo baaqi ku ahaadaan dadka qaarkood waxay ugu dhaheen waxay u muuqato waxay u agtahay in meel laga fiirsanayo kaamar ilaalinaysa ay jirto oo aday meesha ka tagaan malaha mushaarka laga goosanay meesha waa lagu yaqaanay way joogi jireen aanay ku ahaayeen bar sida dad guri waardiyeenaya ama checkpoint waardiyeenaya naman meel lagu yaqaanay ahaayeen ka bacdiina waxaa dhacday dee ka lasoo ilaaliyay oo lasoo baralna ogaaday inay baylax yihiin iyo qaabkay u dhaqan yihiin dhaqay waxay ugu maqaalay inay dibna dimyaa masalaandu wax ciyaarayeen oo isku mashquulsanaayeen taasna waxay keenaysaa inay isku mashquulaan dhowr waxba keenaysa qofka hadii waqtigu ka dhato wuxuu raadinayaa wuxuu ku mashquulo hadii cabsidu ka tagtana inuu xaafadiisa joogo kale noqonaysa in marka iyagoo saraakiil ah oo nabad sugida oo hub wata oo cadawga ay la dirirayeen qof kasta oo hor maraa waa la dhihi karo waa qofkii ku dilayay inay isku mashquulaan oo darantii cadayntiiduna ay tahay in loo yimid marka madax kuma dhicin meenaan lama qarxin qof qof loo dilo ayagoo hubaysa waxay ku tusaysaa siday u mashquulsanaayeen inkastoo qadar meesha ka socda intaas keliyana maaha nin saaxiibkeeyabaa ila hadlayay maanta marka wuxuu ii sheegay war guri anigaan deganahay hoostiisa kuwaa fariista si joogta ay u joogaan oo sida wiilashaas oo kale waxaan ka fakaray u dhahay wiilashaani dhaqdhaqaaq la'aanta iyo sidaysan isu ilaalinayn iyo sida meeshan baaqi ugu yihiin cid fiirsanaysa oo ay ku qasban yihiin baa jirta waxaa marka muuqatay in saraakiishii si tababar ayoon tababar lahayn ayagoon dee cid ilaalinaya u jira ayagoo naftooda ilaalinaynin in ay baylax yihiin tanaana sabab u ah weliba markay dhintaan inaan dowladda Soomaaliya aysan ka hadlaynin macnaha ugu fadhiya meesha ka muuqda waana dareen weyn waa maxsanta mar haddii ayagii sidaan u dayacay yihiin oo magaalada meelo badan oo ka midaba lagu sheegay inay sidaan iyo qaab kaloo ka daran oo qaarkood buhubka ay wataan ku faanaan ay amni ku sugayaan ma isleedahay yoolkii la lahaa way gaari kartaa dowladda oo nimanka shaqadii u dirsatay way heli karta dowladdu misleedahay mise ayaga u baahanba in la xafido horta qofaan isagu naftiisa difaacin cidna ma difaacin karo qofaan ammaanka naftiisa xaqiijin cid kale ammaankeeda ma ilaalin karo haddii waxaan marayaan dhalinyaradan dar caddaa waxay daa difaaca shacabka u bixiyeen difaaca shacab iska daaya naftoodii baa dayacan si afar askari oo meelka loogu yimid la joogtay oo madaxtooyada Soomaaliya deris laah oo cidii toogatan ay iska tagtay kaktusa dayaca jira ayay ku tusaysaa horta ayaguna way dayacan yihiin dadkii ay difaaca iyo amniga sugayeen way ka sii dayacan yihiin waxaa jirta
magaalada qayb ka mid ah ka soo qabo kala baaro waxo kale xamar jibiig meelaha magaalada xaafadaha baruurti istaajiyaan dhalinyaradii nabad sugu daahday iyo wadar xada hooshaati iyo sarwaal qaba ee istaajiraya baawurka daaqadaha fur baawurka muraayadaha madow ka dilji qofku markuu dhar cad yahay wuxuu kaliya oo dhar cad u yahay in aan dadka laga garan inuu cidda ninka dharka qaba ee uniformka qaba ka cabsanaya inaan istusin ee ka dhumanaysa asagu inuu u dhakado uu soo ogaado xogtooda soomaali gara haddii markaa asagii si muuqata baabuurta uu u joojinayo oo baabuurtii daari su'aalo weydiinaya oo checkpoint iyo security aan uga hadlayo qofkaas ma qarsanay inuu waa ka qaato ama gaamishaar qaato ama dee uu uniform qaato bay ahayd waxaan marka askariga ma dhibaatooyin ma sheegay kaartii hadda waxa la ii sheegayaa in uu marka leeyahay war maxaad ahayd adigu dukaanka aad lahayd ama dukaan aad lahayd maxaad ahayd samaqayda halka soo baxday si aad u dhalacay ii istaajin karto ayuu inuu idin la soo baxo marka dhibaatooyin ma aha askariga dhibaatooyin waxay tahay systemka iyo maamulka askariga ka socda ee ku qasbay inuu shaqeeyo ku qasbay inuu shaqada aan qabto laakiin aan dan kale ahayn security-kan waxba ka aqoonin dan kale ahayn askarigan noloshiisa iyo waxa uu ku dambeeyo way marka maxaa weey wax la gudbo madaxda dawladda gaar ahaan hay'adaha amniga dadka hoggaamiya maadaama rag badan oo dhalinyaro ah oo hubeysan oo dharcada magaalada ay ku jiraan oo dhibaatadan ay wajahayaan waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo intooda aan fahamsanayn Soomaalidu sirdoonka waxay ka aaminsan yihiin dad xun ay ka aaminsan yihiin waxa magaca wuxuu yaqaan jaajuus la yiraahdo wuxuu yaqaanin yani wax laakiin waxaan rabaa inaan fahamsiiyo askariga nabad sugidda waa askariga kaliya nabad sugidda waa askariga kaliya ee dalka difaaca meel xuduudda ka xageysa askariga labisan ama booliis ama military waxa uu wadanka difaaci karaa waa in xuduudda inta wadankaas loo yaqaano laakiin askariga nabad sugidda Washington oo Soomaali ka difaaci kara laana hadda ku Washington ka yimid Soomaaliya jooga ayuu dhanay wadankooda difaaci ama wadanka ka fogaayay marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u dhadansiiyo macnaha imaanka uu leeyahay askari nabad sugidda wadan ama safaarad meel ku taalaahay go'aan ma qaadato wadan arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo xiriirka dhaqaalaha go'aan kama qaadato haddaysan xogta intelligence-ga ay leedahay isan wadankaas sida 3 daqiiqo waa ay horta muhiimaddaas uu askari u leeyahay nabad sugidda hadda iska dhaaf inuu xog keene naftiisii baa banaanka taala askari nabad sugidda waxa la yiraahdaa adeegaha asturan macnaheedu waxay tahay uu asturan yahay lamana oga soo hadda maad garan maanta xuseenow qoraalaan soo dhigay bartida Facebook waxaan ciwaankeeda qaybo ka mid ah ku qoray dhowr qaybood oo ahay the basic intelligence training waxa uu waxa koobaad dibacda labada koobaad ee tababarka intelligence-ga maamulka qofka sirdoonka la siiyo waxay tahay intaan lagu ogaanin wax ugu intaan lagu fahmin faham inta aan lagu garan karo intaan lagu fah intaan lagu jeedo ujeed intaan lagu maqlin maqal ugu dambeyn waxa la yiraahdaa intaan lagu dilin dili haddii daruurta kugu kallisto macnaheedu tahay haddaad ogtahay inaad la fakanin askariga marka meel laagu kulayaaray ama jees kulayaaray ama turk kulayaaray cadowga dhex fadhiya laano soomaaliya meel kasta koonfurta soomaaliya special meel kasta waa furan ma jirto meel nabada askariga waxay ku tusaysaa labada arrimood tababar inuusan jirin oo askarigaanu isxilqaan iyo amar uu meesha ku joogo iyo waxay ku tusaysaa waqtigii inuu taladi ka batay uu daalay oo naftiin nahay oosan waxba ilaalinayn taasina waa mid dabaylaxda keenaysa way ugu dambeen miya isleedahay wax dhibaato ah dadka shacabka ah way kala kulmi karaan askartan hubeysan ee magaalada ku jira ee aan tababar wanaagsan qabin sida hadda muuqataba dadka shacabka dhacdooyin waxaa jira hadda maalmihii la soo dhaafay dhacayay oo runtii hawaaqib xumana leh qeybna kuwa amniga iyo dowladnimada soomaaliya waxaad og tahay maalin dhexdaasa gabdho astoolad oo askari booliis ah oo magaciisa la yaqaano oo caan ka ah xaafaddaas iyo deegaankaas oo waxbado inta soo hor istaagay oo banaanbaxay oo makarafoon wata oo waxbad bam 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 bamksi oo dee laga duubay oo arkay social media si u dhex martay askarigaas waa askari soomaaliyeed baabuur oo wacday ma uusan qarsanayn baabuur boo wacday uniformkii soomaaliya iyo
dhageysteen way hadlayeen waxay ceeb ku tahay Soomaalinimada iyo aadmiga maanta waxa social media ku arkay gabar aan aqaano oo oynaysa oo ka oynaysa askari xafadeeyay iyo mid garaacay iyo mid dilay waxa wayan hadii askartu sida dadku la dhaqanto dadku askarta uma damqan doonaan ma difaaci doonaan haddii uu dhaawacyo jidka kama soo qaadi doonaan